malaa'igay biasmaa'i haa'ulaa'i kuwaan magacaantooda ii sheega. wixii markaasi lagu dhaqmaayo xeeradii iyo fandhaalkii iyo weelkii iyo waxa weeye dheegii iyo waxaas ayaa lasoo dhigay halkan. waadabna markaasi meesha ayuu taagan yahay, waana la barayo asagoo kortuu ka yaqaanaa. malaa'igtidaa markii ilaahay wuxuu dhahay iyo warama biasmaa'i haa'ulaa'i, waxyaabahan musamayaadka magacaantooda iyo warama, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuukun sheegaya oo aad kugu sheegaysiin inaanan abuureynin waxa idinka idinka cilmi badan, haddana waxa weeye idinku khaliifnimada aad ku xaq leeyihiin. markii sidaas ilaahay yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen ba ilaahay malaa'igti, subxaanaka ilaahay nasahnaantaadi fadiyaana laka allah kuu sugnaata, ilaahay waxaad ka nasaantahay ictiraal in lagu caarilo laga hor yimaado. laa cilma cilmi lana annaga nooguma sugnaanin ilaa maa kii mooyaane calamkana aadna bartay. ilaahay waxaan aqoon u leenahay oo waxaad adiguna bartay ahaynin annaguma naqaano, wax walbana ilaahay waad ka nasaantahay oo aan laa'iq ku ahaynin. laa cilma aqoon lana annaga nooma sugnaanin ilaa maa kii mooyaane calamkana aadna bartay. innaka adiguna anta adigu ta'kiid weeye allow alcaliimu alayka cumila ayaa tahay shay kasta, alxakiimu alaykal suuban ayaa tahay. oo shayna waxa weeye cilmigiisa xidmadiisa usan ka baxaynin, shay walbana waxa weeye maxalkiisa dejinaaya allow sidaas ayaa ta yidhaahdeen. sidaas markii waxa weeye ay u xujoodeen malaa'igti, qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uu aadam u dhahay, yaa aadamu aadamow ambi'uhum u waran biasmaa'ihim kuwaan magcaantooda u sheego. malaa'igta u sheegaa la yidhi, oo u sheeg waxa loola jeedo, magacooda u sheeg, xigmada loo jigeeyo ee loo sameeyo loogu dhaqmaayo u sheeg ayaa la yidhi. qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa aadamu aadamow ambi'uhum u khabar biasmaa'ihim musamayaadkan magcaantooda u sheeg. sidaa markii la yidhi fasamaa kula shayin biismihi wadakara xikmatahu allatii khuliqa lahaa, nabiyullaahi aadam shay kasta magiciisa ku sheegay, haddana xikmada loo sameeyey ayuu sheegay, oo kan sidaanaa loogu isticmaalaa, kan sidaanaa la yeelaa ayuu dhahay. arrintaas markay dhacday, ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii anbaahuma u waramay aadam malaa'igti biasmaa'ihi magacaantooda u waramay musamayaadkii, qaala ilaahay malaa'igti waxa u dhahay alam aqul lakum soo idiinma dhihin malaa'igay innii anigu aclamu waxaan ogahay layla samaawaati samaawaatka qaybkooda iyo wal ahli ahlada, wixii koonkan ku ciilan ayaan anigu caalim ku ahsoo idinma dhihin. maxaa yeele ilaahay subxaanahu watacaala innii aclamu maa laa taclamuuna ayuu dhahay, waxaan ogahay waxaadan ogsoonayn. marka hadda abuurka aadam la abuuray oo khaliif laga dhigaayo walax idinku aadan ka ogeyn ayaan anigu ka ogow dhe ilaahay, maxaa yeele alla abuuray baan ah. alam aqul lakum soo idinma dhihin ou dhe ilaahay innii anigu aclamu waan ogahay layla samaawaati samaawaatka qaybkooda iyo wal ahli ahlada, koonkan waxa ku ciilan ayaan ogahay. ilaahay isaga wax kama ciilane qaybku waxa weeye marka loo nisbeeyo makhluuqaadka weeye. waaclamu waxaan ogaa u dhahay dana ilaahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan waa markay yidhaahdeen atas'alu fiiha weeye man yasuddu fiiha wayasfuku dimaa. waaclamu waxaan ogaa u dhahay alla maa tubduuna waxaad muujinaysiin iyo wamaa kii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya, iyo wamaa kii kuntum aad ahaateen malaa'igay taktumuuna kuwa qariya. maxaa yeele waxay saraysteen lam yakhluq allahu akrama calayhi mina walaa aclam yidhah, ilaahay wax annaga nooga karaan badan oo nooga aqoon badan abuuri maayo, xaggee loo wadaa, xaggee loo wadaa makhluuqaana yidhaahdeen hoosay isu dhaheen. markaasuu dhe ilaahay waxaad muujiseen oo aniga ii sheegteen iyo wixii aad qariteen intaasba ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala caalim ayaan ku ahay buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. way ku xusay dhe ilaahay saydka maxamed kaahow id wastuqulna aan u dhahno dhe ilaahay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu usujuuda liaadama aadam usujuuda fasajaduudayadna way sujuudeen ou dhe ilaahay ilaa laakiina ibliisa ibliis ou dhe ilaahay abaa sujuudi waa diiday wastakbara waana isweynaysiiyey wa kaana wuxuuna ahay cilmiga ilaahay oo ahaliga min alkaafiriina kaafiriinta mid kamida ayuu ahay. markii waxa weeye amuurahaasu ay dhaceen ilaahay wuxuu noogaga waramayaa malaa'igtii in maaragtay yaa ilaahay uu yidhi usujuuda aadam weeye. haddii hadda masalan ba hadda la yidhahdo weebkura horta meeshaan lagu qadarayaa maxaa yeela cidda darafkeedi ciddan oo markaasi darafa caamilkeedi yaa maxduuf weeye taqdiirtu weebkur waaye waqti qowlina ayaa laga wadaa. haddii la yidhaha masalanba qasasku waxa weeye qisada in la sheego ee waqtiga in la sheego maahan, waxaa la leeyahay taqdiirtan waxa weeye qisadi oo waqtigaas dhacday sheeg ayaa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. arrintaana waxay ahayd baa la yidhi nabiyullaahi aadam markii la abuuray kabacdi oo ruuxa la geliyey oo haddana waxa weeye musamayaadkii malaa'igta loo bandhigay aadamna waxa weeye waxyaabihii uu sheegay ayaa alla wuxuu amray ay culimmada ahlusuurada yidhaahdeen in markaasi waxa weeye aadam
ay u sujuudaan weeye sujuud oo markaas inxino ah. waxaana arrintaas keenay yidhaahdeen culimmada gaar ahaan kuwa ahli cilmi adabka waxay yidhaahdeen sheekhoodii uu noqday aadam, maxaa yeelay waxbuu baray sheekha xaggiisana waxaa ka mid a in la tacdiimiyo la weyneeyo. saasaa markaasaa loo amray inay aadam u sujuudaan oo waxaa la tusinayaa maqaamkiisa ilaahay agtiisa inuu ku sarreeyo. haddana waxaa weeye waxbuu baray, maxaa yeelay qofka wixii ilaahay uu baray oodan adigu aqoonin markii adiga uu ku baro waxa weeye mucallimkaagu weeye waxuu kaa mudan yahay xurmo iyo tacliimsa uu kaa mudan yahay. wafi rusuuli illahi in wakti qulna aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'ika aan u dhahnay usjuduu usujuuda malaa'igay li aadama aadam usujuuda sujuud oo taxiyaa oo inxina weeye sida loo badan yahay sujuud oo walcujarati ahna waa la sheegay, maxaa yeele ilaahay yaa iskala taaso ilaahay qowrkiisa haddii loo fahanta waa lagu gaaloobaya. laakiin culimmada qaar waxay yidhahdeen haddii ilaahay wax uu iskalahay isaga uu bixiyey ha loo sujuudo aadam dhahay in daahirkeeda lagu fasiraxta waxba kama dhigayso. labadaas qaybood ayaa mufasiriintu odaysanta fasajadu way sujuudeen udha ilaahay malaa'igti ilaa laakiin ayuu dha ilaahay ibliis ibliis ibliiska waxa weeye abuljinni waa leeyay jinniga aabbiis waaye oo markaasi malaa'igta ayuu dhex joogi jiray malaa'igta ayuu iska dhex joogi jiray laakiin kana mid uusan ahayn malaa'igta ayuu iska dhex joogi jiray kana mid ma ahayn. hadda marka qisada ibliis qur-aanka waxaa lagu soo celceliyay todoba mawlacaa la yidhi, suuratu lbaqara waa lagu sheegay, suuratu lacraaf waa lagu sheegay, suuratu lxijr waa lagu sheegay, suuratu lisra waa lagu sheegay, suuratu lkahf waa lagu sheegay, suuratu dhah waa lagu sheegay, suuratu saad waa lagu sheegay. rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa intaas tafsiyo looga dhigayaa, bani aadamka cibraa looga dhigayaa oo waxaa la rabaa qofka caabidka ahu inuunan markaas uysan cibaadisa ku kasoomin, midka caasiga ahun inuunsan quusanin. maxaa yeele sida hadda markaasi alusiira ay soo wariyeen ama meelaha qaarka asarta qaarkood ibliis muddo aad iyo aad u fara badan ayuu markaasu ilaahay caabudaayay. kacbulaxbaar sheekha la yidhahda waxa u dhahay ibliis oo laciina khaasinka jannada ayuu ahaay afartan kun oo sano weeye, malaa'igtu la jiri jiray afar sideetan kun oo sano, waa wacdinayay labaatan kun oo sano ayuu malaa'igta wacdinaya u sheekh dadka wacdiye ahay sayidul kuruubiyiin malaa'igta kuruubiyi ay sayidkooda ahay ilahay soddon kun oo sano, ruuxaaniyiinta sayidkooda ahay kun sano, carshiga ayuu dhawaafay hareeriyiisa afar toban iyo afar kun oo sano ayaa la sheegay. magacaan fara badan oo mid walba wanaag uu ku tusinayo ayuuna kulahay intaasoo samaawaadka, laakiin lawxu maxfuudaa waxaa ugu tiilay ibliis ayaa ugu tiilay asaguna qaafil ayuu ciribtiisa ka ahay. marka hadda waxa loosoo celcelinayo qofka caabidka ahoo wanaagsan inuu la kasoominaa loo baahan yahay ayuu sa isdhihin adiga cibaadaada sidaan weeye waxa weeye maaragtay waaba beri aad la taado qofka markaasi oo caasigaane naxariista ilahay inuusan ka quusanin. marka ilahay buu yihi subxaanahu watacaala ilaa laakiina ibliisa ibliiso ud ilaahay isnaa muqadica laga dhigaya maxaa yaele malaa'igta kamid maaha. wali bacdi alculamaa'i markaasi sida hadda uu jawaabi ibnu xaji alhaytamiyo uu leeyahay markaasi isnaa mutasil weeye, ilaa laakiina ibliisa ibliiso ud ilaahay abaa waa diiday sujuudi waa diiday wastakbar waana isweynaysiiyey waata u dhahay wakutay doona ana khayru minhu khalaqanii min naarin wakhalaqtahu min diin waata u dhahay wa kaana wuxuu ahaayo udha ilaahay ibliis cilmiga ilaahay afaliga min alkaafiriina kaafiriinta mid kamid ah saabiqadiisa ayaa xumeeday. waqulnaa waxaan dhahnay uhi ilaahay yaa aadamu aadamu uskun dad anta adiga iyo wazawjuka zawjadaada xawo ah aljannata jannada dega. waqulnaa waxaan dhahnay uhi ilaahay yaa aadamu aadamu uskun dad anta adiga iyo wazawjuka zawjadaada zawj nin kale waa naagtana waa leeyahay xawo weeye waxaa laga abuuray feerkiisa bidixda ayaa laga abuuray sida meelo badan soo aruurtay. marka xawo waxa xawo loogu magacaabaa la yidhi liannahaa khuliqad min xayin xay ayaa laga abuuray wakulaa cuna ayaan u dhahnay uhi ilaahay minhaa jannada xaggeeda ragadan aglan inay markaas soo qadirto masdara ka bacdi ka sifay aglan cunid cuna agligaasoo ragadan oo waasaca oo waxa weeye aan layska shiraynin xaysu meel alaala meeshu shi'tumaa aad doontiin jannada ka cuna walaa taqrabaahana u dhowaana haadihi shajarata geeddan oo tana hudhowaana walaa taqrabaaha u dhowaana haadihi shajarata geeddan oo tana oo ha iska cunana weeye waa baasha geedda la yidhahda xindadaa la yidhi amase karamkeed ilaaha ku cemile oo fatakuuna aad ahaatiin min adhaalimiina kuwa dhaalimiintaa kuwa kamid aad ahaatiin oo amarka ilaahi subxaanahu watacaala caasiyey fatakuuna aad ahaatiin min adhaalimiina ay ladiina tacaddow xuduud allahi kuwa xuduudda ilaahay gudbay. sidaas markii ilaahay uu kula dardaarmay alla wuxuu yidhi fa adalla waxaa simbiririxiyey umaa xaawo iyo aadamow ilaahay ashaydaanu shaydaankiyaa simbiririxiyey ibliis ahay fa adalla waxaa simbiririxiyey dha ilaahay umaa xaawa iyo aadamow ilaahay ashaydaanu shaydaanki ayaa canhaa canil jannati jannadii ka simbiririxiyey oo masalan waxa u dhahay sida hadda suuratu dhahan ugu tegi doono hal adullukumaa calaa shajarati lkhuldi wa mulkin laa yabla war maydin tusiyaa
جودة هدي الله وانا جمعه لغو واراي ايه ملكه وحاوي انبار يوبيني برنا إله واسوده وقاسمهما إني لكم الله من الناصحين وحاوي حاوي آدم وقود نارسي وحاونا قود نارسي إنا قودنا السيحين أرمتان عيونا أشياء مركا سي جيد عنينا لهم معايا لنبي الله آدم وحو تأويشي رادان العلمد ومفترينتا وحو تأويشينا وحو اسدهي أصده قف إلهي بان أود عرمي سمجد في اسدهي هذا وحاوي أنجي إما أصنف من أرمتا marka saas daraade ay soo saarin doonto dambi noqonay laakin bayaanka ay dii ilaahay rasuulka sadaan u sii doona faaxra jahanaa deenay wuxuu ka bixiyay ilaahay nima ki kaana ay ahaadeen fihi maaga oo nimca ayuu ka saaray faaxra jahanaa wuxuu ka bixiyay hawa iyo aadam ibliis nima kaana fihi waxa ahaayeen nimcada jannada ay ku jireen waxaana waxaan u dhahnay ilaahay ee biduu dego ahayda u dega aadam iyo hawa iyo wiilinka asalmasiin weeyaas waa jamaaha waxa weeye waxa laga wada ayaga ee guriyadooda وقلنا وحان دهني بياهي ايه بدو دقع ياغو دهني بعضكم بركين حال ايو بيلاي سبحانه وتعالى لبعض بركة كلا ادوين ارؤيه بعضكم بركين حال لبعض بركة كلا ادوين ارؤيه وحال غيرا بعض درية ايا بعض يكال ارؤه معايا لبني ادم كان واك ارؤ اسؤه او اسبضع او استلايه وشيء الهي سبحانه وتعالى هرأي اقدر اثر يويه ولكم حايين كمسر ما دعو دهني بيلاي في الارلى نظر احذاذه مستقر المكان سبناشو أرلاقنا وحاولي وحاس ليري مولع قرار يح إلهي سبحانه وتعالى هو يقدر ويقال دماء تقبياني دونا ولكم محايد انكو سغنادي في الأرل أهلاقة مستقر المكان سغناشو إيه هو مساء المساء وحاس كرها حيثتان وأرلاقة النبات كذا إلى حين وقت انتي ليه جاري وعجيشين ويسادة مانيس أرمت اسمك إدعا دي إلهي سبحانه وتعالى فتلقى والله المي آدم آدم ربي ربي يسا كلمات كلمات أيو خلق المي آدم أرمت فتلقى آدم آدم وكلا قلمو لإلهي من ربي هب جيسا كلمات كلمين أيو كلا قلمي وإلهي سبحانه وتعالى أفول هامي وربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين أدي إلهي إلى سورة الأحراف يمسي تيدونا فتعالى بإذن الله وخصونا ودع عليه فركيس وإلهي سبحانه وتعالى وخصونا ولي أيضا عدى رمضة في الدنب أيسان هيني وإن شاء الله تعالى قصورين تكلاو الدموع إمان دونا أنا معرفة يا خبا يعني دونا إنه الله بإله يتواب وقال يتواب أقبل بنا وهي ألا وقدم من كيسة توبادة كأقبل الرحيم وقالهون حريصة وهي إنه الله بإله يتواب وقال يتواب أقبل بنا وهي الرحيم وقالهون حريصة وهي كثير التوبة بمعنى وهوية أبونك كل ما أذنبا للوثابة مر الله لمرك أبونك أجنباب وإله أصينا وقال الله كأقبل إياه مرك إله هو كثير القبول لتوبة من تاب وهي قبول كيسة أياه بدن أو كأقبل أو توبه قفك توبتين أدونك وحال أمع على تواب أياه الأمع علي وحال أمع علي كل ما أغنب النجيم وي مركو مر على مركو دنبابه وكش الله إياه إله يو دنباف ويجيسان إياه وها وي دنبي جنا مدى إما إياه وي توبه أدونك وحال مركا في شروع دالة كمدة إنه وكش الله إياه وسميه إنه دنبي جاء وكفقه إنه وقفتين وسمين وقهين هدين معطيدة سوها وي مخلوق dinba oo ka gala ay taane shardi afaraada ku jiro wixii magaalinta ay dadka ka dhigmi inuu ciliyaayay maal hadeen waa inuu ciliyaa hadii waxa weeye irnigooda wax ka sheego masaamax waa inuu weydiistaa wax kasta taasa loo baahan yahay marka waxa weeye xilli kulli min al-abd wa rabb yaalee yusamma tawaban way waska hadaan soo sheegna marka la fiiriyo ilaahay subhanahu wa ta'ala marka waa tawaab rahiim way qulna waxaan dhahnay ilaahay in biduu dega منها جمال حقيقة كدقة آدم يحاوو يوحى السنسين جميعا حال آتين قوضا وحد ملكة ليسوا إليه حالوا عطايا فيما يأتينكم إغراء الوصول شهدي إنها وحان دهنو بإلهي إيه بدو دقة منها جمال كدقة جميعا حال آتين قوضا فيما يأتينكم هدو ذي مال أو ذي مال مني أنا حقيقة هدى هنون هدو ذي كي مال هدي كتاب إيه خصول أو ذي مال وها إلهي لو هم يا جميع بني آدم قوضا أي ألو هليهي فيما يأتينكم هدي أؤذي ماذا أؤذي ماذا مني أنا حقيقة كتاب كتاب أؤذي كهدا هني أؤذي كيما وحالا يوضع كتاب إيه حصول ويه بركة وحالا يوضع كتاب إيه حصول أيها الغوضة.